الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيار تقالي كنت معنا وناكسا كسر دوا برشا بارو بنت عشر كلمات وحن كسر حدو نبوينين كيس أندو يريدو mararka qaar waxaa dhici kara adoo ku dhex jira casharkaaga in aad si kama ah u sameyso khalad, isla markaana u baahato inaad ka laabato. Waxaan ku baran doontaa halkan sidii aad uga laaban lahayd khaladaadkaaga si fudud. Haddii aadan qorqaabka looga laabto, waxay ku noqonaysaa inaad casharka seefgareyso, haddana soo celiso, haddana aad dhib badan ka marto, ama casharkii aad qoreysay aad mar labaad dib u qorto. Laakiin maanta waxaan ku hayaa hab fudud, oo haddii aad boqol khalad sameyso, wax kaa dhigalaysa maan aad ku soo celin karto qaab aad u fudud. balse intaan u gudagalin muuqaalka, haddaad nagu cusub tahay, maxaa diidayaan inaan ugu soo birto? Inaguna waxaan kuu dhigi lahayn sajaayad guduud ah, saxiixa qiimaha badan. Haddaad hore nala joogtayna, fadlan hal layka horey ugu dhufo. Aad ayaa u mahadsantay. Haddaba ugaasida soo dhawaada mar kale. Cashirkan anigoo qoraya ayaa intaas iska tirtiray ama gacanta ay ka dhacday. Waxaan doonayaa inaan soo celiyo oo dib u soo celiyo. Laba qaab ayaan ku soo celin karaa cashirka aan tirtiray oo sida khaladka u tirtiray oo kale, ama dhammaantiisba iga tirtirba. Cashirka dhan ayaan tirtiray, waxaan doonayaa inaan dib u soo celiyo. Laba qaab ayaa u mari karaa. Midda koowaad, inaan halkan kola tago meeshaan loo yaqaano quick access toolbark, aan shalay soo sharaxay, waana meesha aan kuu sheegan kulahaa cricket degdeg ayaa la yiraahdaa. Waxyaabaha inta badan muhiimka ayaa lasoo gashadaa. Halkan ayaad click siinaysaa, waa lagu soo celiyay. Haddana igu celi mar kale, wakaas oo waa lagu soo celiyay. Markii aan soo celiyay, haddii aan doonay inaan dib ulul gareeyo ama dib aan u remove gareeyo ama dib aan u sameeyo, waxaan sameynaya halkan ku qoran tahay and redo dib u sameeya. Redo taban ayaan ku dhufanaya ama control y, hadda mid kugu fudaad dayga ku dhufanayo, dib ayaa loo sameeyay. Haddana waa ku celinaya, haddana dib ayaa loo sameeyay. Qaabka labaad, halkan ayaa imaanaya, waxaa isticmaalaya shortcut-ka lagu magacaabo control z. Haddana waan ku celinayaa si dib loogu soo cesho control z. Haddii aan doonay inaan dib u sameeyo oo aan doonay inaan dib u celiyo, haddartaa casharkii aan soo celiyay, waxaan taabanayaa control y, haddana control y. Aan ku soo celiyo control z, kanaan ku barawaarayno. Intaan ayaan dhiirigeliyay anigoo ku ciyaaraya, guduud baan ka dhigay, waan soo weyneeyey, waan dhiirigeliyay. Kabacdina waxaan doonayaa inaan soo celiyo. Laba wad ayaan u mari karaa. Mabadida koowaad, inaan halkan tago oo aan ku dhufto undo, ama in aan qabto control z markasta wax kaa khaldamaan ama khalada ku dhacdo, ama aad doonayso khaladka inaad ka laabato kombuyuterka meel kasta aad ka marayso. Intaa kombuyuterka isticmaalayso undo iyo waxaa isticmaalaysa rindo ama control z. Meelaha qaar waxaad dhici kartaa undo iyo rindo aan ka heli karin, laakiin mar walba waxaad heli kartaa shortcut-ka ah control z ama control y. inta kombuyuterka isticmaalayso labada aadna meel ku qorato, waxaan filayaa mar walba khalad aad samayso oo khalad kaa dhaco, sidaas fudud ayaa khalad kusoo celinaysaa. Haddii halkan soo gaartay, waxaad ka saxiib qiimo badan. Muuqaalka sii sheer kare oo yaraan laba gruub kusii sheer karee.